la taliyaha saaxiibka ahaana ka fiican midka warqadaha ku qoran. Runtii sababta keeneena waxaa waaye aniga waxaa iigu horeysay dowlad aanan ka mid ahayn oon taageeratana u koobe amba mucaaradaan ahay amba ka midaan ahay, laakiin tani waxaa waaye waan taageera. Haddaan taageerana waxaa waaye orgagi owr naqa doona idinka waa ka tilmaamaa la yidhi inay dowladnimo soo wadoy dalka hagaajaysaan ku taageera. Hadda meel yaraan kaa tusaa oo saaxiibkay Cabdibarre wuxuu yidhi 37 aad dhimato uu yidhi xilliga Ramadaanka 17 maalmoodna waaye marka inta la joogo. Marka haddii bersan haddii la isbarbar dhiga, marka waxaan u maleeyaa 2 ruux waaye habeenki. Marka 2 ilaa 3 dhahaa leeyahay. Marka taasna marka loo eego wixii hore diskonti hoosay u socotaa, haddayna u soconna waxaa la barbar dhigi doonaa wixii hore ilaan wixii rumaa la rabaa. Rajada la qabana waxaa waaye in meeshii 2 ay ka ahayd hal la keeno ee halkii la waayay 0 la keenaa la rabo. Istiraatiijiga waxaana u daliil hood ka arkaysiin in guddoomiyihii degmada talada loo dhiibay. Waad garan kartiin hadda dadku ma ogtahay isku aragti maahano. Waxaa la yiraa nin cusub waa cod dheer yah ee cagtuu dhigka caweysayaha la yiraa marka abgaalka shiribkiisa la qaadaayo. Ninku hadduu hadda dibadda ka yimid oo Soomaaliya yimaada madax laga dhigo soo inuu wax fahmo maahan horta. Ma habeennimo ma wax fahma. Sanadkii waxaa lagu fahmay in guddoomiyaha degmada oo ammaanka degmadiisa isagu leeyahay ciidamadii oo ku ammaan geli lahayna farta laga saaro. Halkaas horta waxay ku tusinaysaa habka aan annagu u socono inaan horumar samayhayno. Ilaa meelaha ugu dhibka badan amniga waa waxaa ku soo heray faragelinta. Faragelinta horta waa sunnatallaah, arrin oo la diidi karo maba ahamo. In lagu farageliyo Nabi Muxammed la farageliyay oo munaafiqiino agta ka fadhida oo gaaladu u soo marayeen sidii asiga loo dili lahaa. Marka haddii la fiiriyana hadda guriga ugu yare nabiga waxaa la yiri mu'miniinta waxaa la yiri ya ayuha ladiina aamanu laa tadkhulu buyuta nabi, guriga nabiga ha gelinaa le ilaa an yu'dana lakum, in laydiin fasaxa maayne iska gelin. In idan aad heshiin ma ogi ha iska gelin. Taas marka horta waxaan isla garaynaa in horta faragelintu ay tahay mid aan weligeer dhammaahayno rabaaniya. Annaga marka maxaa faragelinta goormaa arkaynaa? Shala waxaan arkaynaa oo kaliya Itoobiya iyo Kenyaan arkayn. Badda isheennu ma gaarin. Maanta waxaan fahamnaa marka ishaan meel dheer wax ka aragay dhaca la yiri badda ka xaggan hadda wax ka aragnaa. Maxaa sababa waa? Waxaa sababay markii carabti inta tashatay jaamacadda carabtaan annagu ka mid ahayne ay cunaqabateyn saartay dowladda Qatar oo iyaduna jaamacatul carab ka mid ah. Soomaaliyana lama wicin oo lama dhihin. Arrintaana la arko lagama qayb gelin. Soomaaliya marka ileen iimaankiyaa ku soo naqdee
Soomaaliya ma ogtahay hadda yaan dhaweeyay markii aan tagna waxaad ku gareen in iimaanka ku soo naqday markii aan Burundi tagnay oo ilmaheen dhalinyarada ah ay inta Ethiopia iyo Kenya iyo reebeen ay finalkii yimideen aan rabna anagu u aadna in aan koobka soo qaadno nin Algerian ah ay ag fadhiyo oo wasiir hore u ahaa jira sportsna aha markuu ciyaartii aragay wuxuu yiri Soomaaliya iimaankii uu soo naqdo uu yiri asan ka hubiya anigu iska sheegi ma Soomaaliya iimaankii uu soo naqdo waxa keenana xoy iimaankii uu soo naqdo ilmahan adkaa haya keenay maxay la qofaan iimaan lahayn adkaama kar tina tiyay joogeen haday ay adkaa hayaan sanadii 27 sano maxan final uu aadi weey anaga marka iimaanki maadaama nagu soo naqdo waxa la yiri marka dawladdu waxay tiri anaga dhaxdhaxaadana saado dhigi kartaa dhaxdhaxaadana hawa ya Soomaalida aan qiimo leeyma ehdin imaraadki iyo saudiga iyo weegiya ku bari qof Soomaali oo dhahay anaga dhaxdhaxaadana hay oo xurriyadaas qabta say ku dhacdo anaga iska lahayn waa meesha asa marka weti halkaas ka kacday dawladdu waa ku adkaysatay dawladdu hadda maxay haysataa hal dawladay saaxib la tahay oo qadar awl hal xabba ma hayn ogow waxay ahay la walaanahay hal dawladan ku tiirsanahay oo anaga saaxib nala ah oo cawada aan intu orodno war dhibaatadaana nahayse gacanaga si aan leenahay oo jaalnaha ma jir kaliya anaga in instrumenti naga la ka dhigay waxaan la dhahayay wibiga neel dhibaato ka jirta waxa isku heesta masar iyo Ethiopia idinka dirisay wax ka dhahana la dhahay war anaga waxaan ugu naalnaa anaga wibiga kii shabeelaha dhaxa iyo kii jubaabna la ka xira anaga nafteen oo dalkaas anaga teeniyabana haysatee masar ma iidu inta duusha la dirirto anaga ma u shaqeeyeen anaga waxaas oo dhan shala waa u jidbaysneen hadda waxaan fahamnay maxaad ii aad faa'iido ii haysa maxaa sadan hoo iigu jira aan taaganahay taasuna waxa waaye ninki beer fala hadda dhihi ma karna in ma taqaana kelimadii kana u isticmaali ma karna cambuulo waa leeyahay ha cambuulo leeyahay ninki beer fala anaga ninki wax noo qabaaya gacan wixii markaas waa sii hayna laakiin nima wax noo qabayno anaga nagu danaysay aqbale meen waxa soo heera marka faragelinta marka waxa soo heera dawlad goboleedyada ilaa waxay leeyihiin anaga waxaadan noogu jirtaa imaraad maxaa loola dirira waxna la kama weydiyo ma go'aan aniga igu jiraan wax ka weydiyo aniga lay doorto aniga maxaa lay doorto ma adiga mas'uul ka arimaha dibadda ma Soomaaliya ma adiga ku dhiibad masana ii dhiibad anay ii dhiibad aniga waxaad iga dhaadhiciso iyo wixii aad i fahamsiiso iyo dalka dadka naga dhaxeeya wixii aad i fahamsiiso oo marka Soomaaliya u qalmay leeyahaydu anay i fuuleh wax ka dhigansaa laakiin adiga anaa rabee adigu waxaan raba dhah khasab maxaan mas'uul ka ah markaanu hadaa adiga warkaaga yeela taas habeenki xalad tagaa qof yeelay mana qof walba xilaa loo dhiibo national issue iyo waxyaabaha caalamka Soomaaliya waxaa loo doortay xukuumad dhexe iyaga xil dhibaanay leeyahay xil dhibaanay soo doorteen oo representative ka ayaga waxa la yiraahdaa Jubaland intaas laga soo doortay Koonfur Galbeed intaas laga soo doortay Hirshabeelle intaas laga soo doortay xil dhibaanadaas ayaa marka iyaga mas'uul uga ah wixii national ah iyaga laga rabaa marka xataa haday makri karaan inay iyaga soo maraan
لكن يجو أنت كوي كرك ككرب يودان يجو يرهدان أنا جا وركي نهلا بيجز وركي متلا يجوب الله نو لقى صوت أرتنا أو جو أحمد جارو برلمان كايو أنت جو أنك جاري أسوق يري ولا إريا وحال إريا إن هو هاي إن إماراتك أسوق يري سوماليا ملك مدة إمامك كرتو حل دمان كيريا يجا متلا كاسيني إني كأمر كاسيني إني رسبك تجريان على جربا أدي هذا دمات سنتين والسلام عليكم ورحمة